adiga ilkaas dhexdiinana masuul gelin weligay allahay markaas soo aflagaadayso laakiin hadda mas-uuliyad baa iga saaran inaan daa ku dhaho oo adigana aan dharbaaxa kugu dhufto dee dharbaaxada social mediyan ka hadlaya marka saasa naga dhexaysa laakiin arrinta aa caawa ka hadlaya waxay tahay aniga iyo orgiyo waxa aan isku haysano anaa inta ka caddaynaayo been waxba social mediyaha kusoo qorin qoraalka aa soo gelisana videogan dabadiisaan soo gelinayaa dadku ha wada arkaan aniga qisada aan ka sheekayo dadku ha i maqlaan labadeena kii gardaranna soomaaliya hawiyo iyo daarood waana daawanayaan ayaga garta qaadaya kii gardaran labadeena inta jeer ay igu soo xadgudubtay oo igu soo dhaga hadashay oo i dhibaataysa bartaana ka sheegaya caawa ma qarinayo sideedaba hadalka murtiyu u dhintaa lambar wan horta gabadhaan qaladka ay iga gashay wuxuu yahay waagii anii faysal xawaasi aan wada joognay ayaa waxaa jira wiilal soo gali jiray social mediaha especially dhinaca facebooka oo fara badan waxaa dhacday hadda ka hor inaa aragteen in kale ma aqaane in social mediaha wiil murursado ah oo kacab la dhihi jiray uu life ii soo galay facebook kadibna uu yiri nicimo joker uuru wacalay leedahay ninkeedii oo sidaa ka warqabtaa anigii faysal isma arag personally marka laba qof oo aan is aragba marka maraykan minneapolis ayaa waa waxa weeye nicimo joker saas iyo saas uuru wacalay leedahay aniga waa yaabay aan fariira ilaahay ii keen wiilkaa xaguu igala qaada isma naqaan weligay ma arag islama hadal mawliid wiil la dhahay wiilal badanaa isuu caay adi finali xabadan xaggee iiga socotaa waxaa laiga cayn jiray beijaj fara badan oo ayadu ay leedahay gabadhaan aa laiga caayi jiray oo gadaal aan ka ogaan doono inaa ayada leedahay waxaa ka mid ahaa waxaa ka mida farxiye kabeero official la dhaho oo wiil in cadeerkeeda oo murursadaa uu gacanta ugu hayo oo si toosa aniga la iiga soo caayo waxyaabaan ahayn laigu sheego oo been la iiga sheego ayada iskaleh waayo anigii ayada anagoo isla joogna ayaan aniga ayada islama hadli jirin bilkan isla deganayn waxa waaye markaa magaaladan imid xalfadaa la ii dhigaayay xalfada markii la ii dhigaayay waa is aragnay waxaan isku aragnay sarta dheer oo symbol elevatorkeed waxaan ku yiri habareer xalfad welcome la ii dhigaayay magaalada imid siba kuugu jiir juuxmeynaysa ha la hadlin sidii aan isaga daayay aniga ayadu isma wacan jirin islamana hadli jirin waa markaa magaalada imid gabadhii saan sidii u ahayn waa dhexdaasaa isku soo dardarsanay beijkii caydi waa la iga joojiyay markaan ayada ka haro oo qof kale la saaxiiba caydaa laygu bilaabaa markii dambe maskaxdeedan ka shaqaysiiyey waa fajidkaasna fanaaniin fara badan oo soomaaliyada laga soo caayaa oo gabdho badan ay ku jiraan waa iska daayay anoo sidii ah sheekadan waxaa soo baxday niciimo uuray leedahay wacal bay riman tahay waa dhillo waa sharmuuto waa yaab waxaa niciimo guri kama baxdi meel xun ma istaagtid dadka wareega ma tiid naagaha naagaha raac ma tiid meel xun ma tegtid meel ugu qayilaya ma tegtid ciyaal suuq ma raacdi maxay tahay ceebtan iyo waxaan lagaa dabooda oo facebook intaas lasoo gelinaya yaa waxaan ka dambeeyay adi finally sheekadiiaan baaray yurubaan la xiriiray qarash badanaan geliyay waxaan soo ogaaday gabadhaan wiilkan kacab la dhahay iyo dhallinyartaa meesha ku jirta inay gabadhaan ka dambayso oo igu soo dirtay gabadhiina saaxiibaana si aa ugu sheegaan garan waayo adiga waa mana qabsan waa isaga aamusay waa dhexdaana haddana darisaa ahayn waa ii imaatay waa heshiinay oo kenya ahayn snapchatka xataa lasoo gelgeli jiray inaa aragtan in kale ma aqaane ayadoo annagoo okay isku ah unbaan siidaraan nacay waxaan yir xaafadan waa isaga guuraa waa kasoo guuray siidar waxaan soo dega guryaha hadda aan deganahay 2021 february siidar kasoo guuray kowdeedii furaha waxaa la isiiyey 28-kii january february first gurigaanaan soo degay gurigan marka aan soo degay maalmahaas maalmaha qays isbaranay ahayd bas qays aan isbaranay laakiin ayadu ma ogeyn because ani waxaan ahay dadka sheekadooda iyo dhaydkooda wixii dee hadday serious ahayn anuu dadka inaan la sheer garayo ma jecli marka markaasna dee qof aan isku cusubnu ahaa qays maba u sheegin ba ayada waana soo kala dheeraanoo dad markaas isku dhowo darisa maana ahayn adi xaafadan xoogaa markaan deganaa february march april may april horta waa baxay siyaata la aaday waa soo noqday may haddana siyaar la isaga daba noqday aaday may june kowdeedii aan waxaan isku dhacnay wiilkan daahir calasow la dhahayo oo wariyaha ah oo social media soo gala baa isku dhacnay markaan isku dhacnay dagaalka si u socday horta maalin accidentiga koowaad wuxuu ahaa first accident aniga aad nuqul dhaco idin sheeka dhaca accidentiga koowaad oo aniga iyada nagu kala dhaco horta wuxuu ahaa waxay jeceshahay wiilaan isku dhacnay wiil oo dhalinyarta waxay la dhigdhigi jirtay ah wiilkiiyay marka way oroday annagoo heshiisu caadi isla qosolna sawirkiisa soo dhigatay bas waa intay baxday oo gurigeeda ka baxday bay ka amara lasoo gasho waxay lasoo duubtay snapchat
بس جرو يجي وتم ها هبلا سعرقنا يو كرو وده وحن كرو عنيجي يعني يقف كاس واسكود عني وانا اسكود عصرنا برنامجنا يعني ما رسلا ما دقنا مركا عبي كوتا وايدين دح جلا يا وحبو كاتبنا يا وحبها يو حبها عنيجا يعني هنا دح جلنا كود هاي عنيجا يقف كاس يشيس كيس أنا مرة بيه هبرر معاني هراء وصعنا انت السدي ايجا مستي حدنا وحن اسكود عني جبدان هني لا دهايو أو هني شرف عايزكود عني هني شرف ما كأسكود عني هني شرف هذا وحبنا جمع الحين ده كول أو عادي يعني لكن هني شرف يعني كأسكود عسنين هني شرف صور كذا أيدي واشد ده سناب جات كود صور دكتين أيده أردي شيء صو عادة هبر هاي وحنقول إنا ودير طب مكتوب حبي مويد من كسعبارك بتتري قبره حمر جوكتا عن شعر أسوس سمية معركتي وشيبا سجدة هذا الكلام يقول شيبا سجدة وأدرى ما قبلها هنا في النار بتوح نقول هاي وسيسي حنان نبضي سيدي أو قد تجهبيني إيه عادي أنا قلت شيكة أنت أسمع رئيسه أيا شيكة هذا يكون معنا مرك جون فيرست يا حسكود عن الدائرة على السوق منك الصحفي جا يعني جا لوقف في السوشيال ميديا عن كأها هين أيد قبر عانا واي وفنانة أه وأسكود وأسكود عناني أصلا أنا أصلا مرك أسكود عني ومد كلو مجال الجوك تبان عادي أحيان دبعت عيد أرجي سوى عادي كما قبل تلفون مرة بعد سوى عادي كما قبلين وحي سوك حي ستي إلهي بأجوك إن أنا بين شيئين أو والله أو بالله أو طلاه تو ألف تادي هبيني مو أنا جرجع قد حفريه أو لبا محاسمينا متي ما هشان ليسنا أنا معناه سير حي ستي أفر ويلا اسم قانو إيه عيدي يرد جرجع سوق راح جو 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 إلى بنك دارته حموزة بوليس وكفرة وحي ترى هبر ما تبنى كسوب عين محنو وعبيس وحنقول ربيس يا أها وحي أسعد تقيني كامرة دي قبضوغة وصوفر يستبر سدي صوفر يستين ما شاء الله تبارك الله وسود وي أنا قف قرقا وكوغو إما ذا الولي قال لهم حمي الدبي عدا فاني أني أقا نوحا واحد دان أنا قو أنان حرير كانوا في عينين هدو قفك إريد يقصو قراعو دا سيد وحي أقب وإلوبا يا قفكاس قرقا يقوي مشرفك وين مجرتو سود وينا ساسا عقانا أنا قد أقنك اللي يقصو كوريا يريد أن كفر إسو دوادان أهو فريسات وحي وقتري أديقي داهر على سو أرنتين إنا سو قب قبيان ربا في ديو رالي قلين أه إنا أدو بتدنا وار ربا إيه وكادو طاياي إس دياري كامرتان وحان كوير أنا هورت كامرة ديك مدو بيس أنا ينين كاسنا شاكة دا أنو وحي نقطة دروك تعيبتي دقالكو نحن إركاسي عاداسو إسكو شريري oo maanta ma taagna naciima ma taagna wuxuu taagan yahay rag bikaas rag wuxuu u taagan yahay aniga markii li caay tola ayay ya Soomaaliye ma dhin tola ayaa daaroodan tahay marka qabiil waadama ani arabka aan ku dhuftay gabarna aan ahay sheekada way fogaatay reeabtiga soo gal reeadeerka soo galay tolweyn oo dhana soo galay wixii qaraabo aan ahayn daarood iyo hawii isaaq dagaalkaas looma kala harin marka maanta ina aniga aan hadana inta lagu loo ka baxo adiga inta ii imaatay orgiyo as video iga duubatid lama heshiinayaan ku dhahay way baxday inay iga aqli badan tahay mooday arin ilaan naagta markii ii socotay facebook geeday post soo dhigtay eelada naciima jokala u socda arintan soo dhameynaya raali gelinay bixinay marka raali gelinta ka diideen post iyo soo dhigtay eelada aniga dhexdooda waa ka baxay ninkii naagta postiga dambe ana waa ka soo jawaabay postiga waxaan soo qoray aniga waxa gabadhaas iyo waxa ay imaaday dad badan oo aan aqaano oo magacyadooda aan meeshan ka sheegaynin waxayna iigu imaadeen nabadeen anigana waxa ku gacan saaray nabadii ana diiday ma qarin waan cadeeyay aniga naag hadalkeeda laga batan mihi gabadhaan yaani khilaafkeena meesha ka soo bilaawday waxay is ilkacas ugu marsiyoonaan sheekada sheegay moqta saasan qoltay.